بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجاي ولي بشكر إيدو حسين جيك ولي ببوخشن كوين إيدك مدى الجزيرة قبل كشابي الله حسين إمام القبلات كونفر قلبت ولي بإيد سي إيد أصور لين هنينك دواي ولي بحن دواي قدوميها ديغانك الجزيرة إيو قدوميها مالية دمان laamaha amniga ee degmada jasiiro waliba una la dareernay ururka horumarinta deegaanka Koonfur Galbeed ee deedo oo safar shood dalxiis ka bilaabeen ee degmada Buurhakabe ee gobolka Bay ee Baydhabo ilaa Afgoys ee deegaankana waliba iyo kooyena martan aan hayna dadka reer jasiiro iyo habooqadeen dalxiis aad u qurux badan ee ururkiya waliba lan tala galay intii la bilaabay ama dad kale ka tusi goobada dalxiiska uu saleeyay maamulka Koonfur Galbeed jasiiro oo kale kumid ee oo dadka gobolka Banaadir degan dhanhan dalxiiseen ee dadka shabeelaha hoose ee markii eedan faraxsanna jasiiro nabadu mararka qaar xitaa magrabkii intuu noqonayo wali ku tabahayne afar sahmiignimo nabadu maamulsheeyo ee laamusha amaankana eedan shaqeeyaan eedan maasintin dal jirtiin aan ku soo bandhigtay halkaan jasiira ee wali baha ka bandhignay waliyaabo eedan qurux badan ee qudaa araha gaadani malaaya aanni qudaartumay boo suurad leh marka geekmay badal xiisku meeg sheekay kor.